Wadasaabka gobolka Gebiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18 May oo sanadkani ku beegan bartamaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waa taariikhdu tahay 7-da bisha 5-aad 2019-ka. Waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska 18 May 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran kow guddoomiyaha gobolka Gebiley, labo maayarka degmada Gebiley, saddex guddoomiye ku-xigeenka gobolka, afar isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, iyo guddoomiyaha ururka NOW ee gobolka Gebiley. Waa 14 xubnood oo runtii aan rajaynayo inay hawshaas 18 May si mug iyo miisaan leh ay u qabanqaabin doonaan oo isugu xuli doonaan. Sidoo kale barasaabka gobolka Gebiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu fariin u diray islamarkaasina bulshada ku dhaqan magaalada Gebiley ugu baaqay inay u diyaar garoobaan maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May ee fooday nagu soo haysa. Guddii maalinta 18 May ay tahay maalin qiimo iyo qadarin gaara kuleh qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maalintii uu la soo noqday ee guulistaagii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii waxaan ka rajaynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa in dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalinta 18 May ay iyaguna usoo bannaan baxaan. Runtii waxaan kaloo iyagana halkan fariin uga dirayaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku in ay iyaguna xuskaas 18 May ay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan runtii loona diyaargaroobo xuskaas 18 May. Waxaan kaloo halkan iyaguna ka farayaa laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka inay iyaguna sidaas si la'eg maalintaas 18 May u diyaargaroobooda ay iyaguna uga qayb qaataan. Waxaan kaloo iyagana halkan ka rajaynayaa inay iyaguna ciidamada qalabka sida dhammaan ka howlgala gobolka inay iyaguna si mug iyo miisaan leh iyaguna uga howlgalaan. Shaqaalaha dowladda oo dhammaan aan farayo in ay iyaguna sidaa si leeg ay hawshaas 18 May ay qayb libaax lagu qaataan. Waxaan kaloo farayaa ururada bulshada ee gobolka, waxaan kaloo farayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gebiley sidii looga bartay inay si mug iyo miisaan leh iyo qiimo leh ay runtii maalintaas 18 May ay u soo baxaan wacdarihii la arki jirayna ay u dhigaan. Cali Ibrahim Alkacse, Sub TV, Gebiley.